maraakiibta waaweyni haddii tole inay galaan marsooyinka oo dhan maaha. Waxay jecel yihiin in ay helaan qolo ka reebta oo iyadu wasacda ama qaybisa badeecadda oo sida waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaa cluster iska jira oo ilaa maanta maraakiib shisheeyihii ay ku camal falaan. Kolka haddii Jabuuti oo kale marka ay soo joogsato halka ay tiraahdo anaa inta hadhay shuqul ku leh min Masr, kolkaad kaga soo qabato Mediterranean-ka ilamaan Indian Ocean-ka oo xagga Iran u sii jeeda maraakiibtii wasacaysay badeecaadka ganacsiga sahlinaysay ayaa yacni aan jecelnahay annagu inaan dhex joogsanno oon qaybteenna ka qaadanno.